asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibeddaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku falanqayn doonno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada laas caanood somaalilan oo u muuqata inay quus ka taagan tahay inay dib ula wareegto magaalada laascaanood kadib hadallo cataw ah oo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan somalilan mahad cambaashe oo mar kale loogu baaqay in dadkiisa uu qayb ka noqdo uuna joojiyo dhibaatada uu ka wado magaalada laascaanood iyo colka uu ku soo hogaaminayo dowla deegaanka soomaalida waxaa sii xoogaystay dagaalka u dhaxeeya soomaalida iyo cafarta soomaalida guulo waaweyn ayay gaareen maxaabiist ayay gacanta ku dhigeen dhaawacyadana waa ay daaweynayaan dad isku qoysa ayaa lagu laayay maamulka galmudug xiisad qabiil ayaana halkaasi ka taagan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeenna aad u daawato aynu ka horumarnay xiisadda magaalada laascanood ayaa weli taagan iyadoo la ysku ub urursanayay maalmihii aynu ka soo gudubnay halka somalilan ay u muuqato in quus ay ka taagan tahay magaalada in awood militari ay kula wareegto marka aad eegto ereyada catawga ah ee ka soo yeeraya mas-uuliyiin ka tirsan siyaasadda somalilan dadka xilalka ka haya waxaa kuu soo baxaysa in militari ahaan ay adkaatay in somalilan ay kula wareegto magaalada laascanood muddo la-eg laba bilood iyadoo somalilan la leeyahay hub tiro badan ayay ka heshay jabuuti oo waxaa la soo gaarsiiyey gooja cadde iyadoo laleeyahay somalilan ciidamo maleeshiyaada ayey deegaanadooda kala imaanayaan si ay u soo dagaal geliyaan iyadoo la leeyahay madaxweyne muuse biixi cabdi qayla dhaan xooggan ayuu u dirsaday dadka deegaankiisa si ay u garab istaagaan dowladdiisa oo dagaalka laascaanood loo xoojiyo haddana waxaa muuqataa in geesiyada s c ay iska diideen iskuday kastaa oo macquul ka dhigaya in ay somalilan fooda soo geliso magaalada laas caanood ee gobolka sool garaadada ku sugan magaalada ayaa waxay qaateen go-aan istaraatiijiyadeed oo la yaableh oo ku saabsan ama inay naftooda waynayaan ama in laas caanood iyo guud ahaanba sool iyo sanaag iyo cayn ay ka xoroobayaan gacanta waa s n m oo muddo shan iyo toban sano ah ku jirtay shan iyo toban sano oo somalilan ay gacanta ku heysay laas caanood dilalkii ugu badnaa ayaa ka dhacay dadka la ugaarsadayna waxay ahaayeen dadka deegaanka oo isugu jiray xildhibaano odayaal dhaqan dad kaloo aqoon lahaa oo waxgalo u ahaa magaalada somalilan ayaa lagu eedeeyey dilalkaas oo idil somalilanna waxay leedahay dadka sistamkeena ku jira ee inaga noo shaqaynaya -e sidee ayaan ku dilayna -e haddaba marka la eego mid ka mida mas-uuliyiinta xisbiga waddani oo hadlaya ayaa yidhi qaranka mataliye cambaashe oo dhiiggiisa u shubaya ayaa dan u ah mise irir samaale iyo kuwii xamar naga soo cayi jiray ayaa dan u ah waa in ay dib ugu laabtaan deegaanadooda waa inaysan inoo soo gelin innaga waa in afar iyo labaatan saaca ay dhulkeena uga baxaan dadkan sheeganaya irar samaale ee shalayna soo aflagaadeyn jiray ayuu yidhi waxaana sidoo kale xisbiga waddani ninkan ka tirsan uu isaguna shaaca ka qaaday in mahad cambaashe oo xilligan tolkiisa uga soo horjeestay sabab la xiriirta dagaalka laas caanood uu jiifo gooja cadde oo dhirmaayo ay ku cunayso ama kaneeco ay ku cunayso halka dad isaga cay jiray oo tolkiisa caynayana hargeysa iyo yaburu, burco iyo boorame lagu soo dhaweynayo taasi oo wax laga xumaada ku tilmaamay haddaba mahad cambaashe oo ka mid a saraakiisha uu ku dhaarto madaxweyne muuse biixi cabdi oo dagaalkan hogaaminaya ayaa la fahamsan yahay in xilligan xaalka uu ku culus yahay iyadoo loo diray mar kale farriin ku saabsan inuu isaga soo baxo safkaasi oo uu soo galo safka deegaankiisa islamarkaana uu ka mid noqdo mujaahidiinta difaacaya dadkooda deegaankooda hantidooda sharaftooda maalkooda iyo dhulkii ilaahay uu ku beeray hase ahaatee mahad cambaashe dhowr jeer oo hore farriimahan loo diray waa uu ka madax adeegay iyadoo ay jireen saraakiil badan oo mahad cambaashe xiriir la lahaa oo aad ula shaqayn jiray oo isa soo dhiibay islamarkaana isaga soo tagay deegaanadii so ay kaga sugnaayeen dhinaca colka iyaga oo sheegay in dadkooda xasuuqa loo geysanayo aysan u dulqaadan karin isla markaana arrintaasi waxaa aad u soo dhoweeyey dad badan waxaa ugu dambeeyey axmed deeq maxamed cabdi oo ahaa taliyihii guutada sagaashanii shanaad ee ciidanka somalilan oo fadhigooda uu ahaa buuhoodle iyo caraweyn oo sheegay inuusan usii dulqaadan karin waxa somalilan ay ka wado deegaankiisa sidaa daraaddeedna waxaa la wariyey in mahad cambaashe hadda uu marbo marka ka dambeyso cidla soo istaagayo maadaama tolkiisa iyo kabtiisa uu ka dhex baxay qatar culus ayuu wajahayaa colaadda magaalada laas canood ayaa laga cabsi qabaa in inta hadda ay tahay ay kasii ballaarato marka la eego abaabulka dagaal ee socda xiisadda taagan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada ee iska soo hor jeeda iyo in la filan karo mar kastaa khatarta inay sii xoogaysato tirada dhimashada dha dhaawaca burburka hantiyadeed dh cid si rasmi ah usoo koobtay ma jirto oo soo bandhigtay xaqiiqda laakiin madaafiicda ciidamada somalilan ay ku garaacaan magaalada laascaanood ayaa la sheegay in khasaaraha ugu badan ay dhalisay puntland waxay kasoo hor jeysatay magacaabista guuleed oo madaxweynihii hore ee galmudug ah wasiirka arrimaha gudahana soo noqday oo ay sheegtay in xilligan aan loo baahnayn oo xilligan loo baahnaa dowladda soomaaliya inay gargaar buuxo la gaarto dhinaca dadkii ka barakacay magaalada laascaanood oo tiradooda lagu qiyaasayo laba boqol oo kun oo qoys oo xilligan wajahaya daruufo aad u adag maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan dowla deegaanka soomaalidana haddii aynu egno gobolka city dagaallo ayaa kasii socda kuwa oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee shacabka soomaaliyeed iyo kuwa cafarta cafarta ayaa la sheegay in xasuuq badan loo geystay oo soomaalidu dagaalkan ay guul ka gaartay iyadoona baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo muujinaya in la dhayiyo dhaawacyadii laga qabtay cafarta halka sidoo kalena maxaabiistii laga qabtay si wanaagsan loola dhaqmayo dad u hadlay uh, soomaalida dagaalkan ka qayb qaadanaysa waxay sheegeen inay u midoobeen meel kasta oo ay joogaan oo siyaasi culummo oday dhaqan iyo weliba dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada hubkooda ay qaateen si ay cafarta isaga dhicyaen cafarta ayaa dooneysa in dhul soomaali ay leedahay ay qaadato islamarkaana dhulkaasi ay dhul ballaarsi ka dhigato dhowr jeer oo hore soomaalidu waxaa lagu xasuuqay dhulal kala duwan oo dhuufo deegaanka lagu magacaabo uu qeyb ka yahay laakiin hadda soomaalidii ayaa soo jeestay oo diiday gabi ahaanba wax kasta oo u suuragelin kara cafarta inay dhulballaarsi sii samaystaan inkastoo wararka qaar ee soo baxay ay leeyihiin cafarta waxa ay ka helayaan gacan aada u weyn madaxweynaha dalka eritria asies afwaarki oo la sheegay soomaalida inuusan jecleen dhinaca galmudugna haddii aynu eegno dhacdo naxdin leh ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacday kadib markii shan qofood oo isku qoys ahaa hal meel lagu dilay arrintan oo ah aana qabiil deegaanka qaras leh ee galbeedka foog ka jira degmada ballanballe ayaa lagu dilay hal goob shan qof oo isku qoys ahaa shantan qof oo dhammaantood rag ah ayaa la dilay ka hor xilligii saxuurta falkan argagax leh ayaa waxaa geystay maleeshiya beeleed hayb ahaan ka soo jeeda degmada guraceel ee gobolka galgaduud sida ay wararku tilmaamayaan dhowaan ayay ahayd markii beelahan ay wasaaradda arrimaha gudaha galmudug u qabatay shir oo heshiis buuxo ay gaareen hasaatee lama oga waxaa dib u soo celiyey colaadan oo dhiig badan horay uu ugu daatay dad badan oo soomaaliyeed ayaa arintan aada uga naxay iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan galmudug waxay ka mid tahay deegaanada ugu badan ee laysku laayo sabab la xiriirta arrimaha qabiilka guud ahaan waa nagaintaa tabinteenaa barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada muuqaalkan kan xigayntan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegeenaa sidaa iyo nabadgelyo nooli kulantay ammaano allah ramadaan mubaarak